قلها وكيل لذا بوتلان وحال الشيغي إن أي عوديين إن قلها حارون توضو أي كشاقينيين مددي أي جيران أو كتالة برتباها مغالا دا جروه إن أي كجوران أو أي مركاسي إيبيان حارون تاسي أو أي مركا أوبحان مالكاله أو مغالا دا جروه وحان الله الشيغي إن حلبانا دا بارلمان كا بوتلان أي أو غلادين إن هالكاسي laga guuro oo xaruntii baarlamaanka Puntland hore ugu shaqeyn jiray uu ka guuro waxana la sheegay in loo codeeyay in baarlamaanka Puntland laga raro xaruntaasi isla markaana la iibiyo waxa arintaasi soo bandhigay oo la wadaagay golaha wakiilada Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland tan ay arinta markay soo shaac baxday waxa la sheegay in arintaasi ay ka dambeysay dabadeed markii dhinaca amniga oo gudaha baarlamaanka Puntland oo ku dhex shaqeeyo magaalada Garoowe gudaheeda isla markaana dariiqyo wadooyinka bartankeeda ay kaga taala xaruntaasi awgeed laga rarayo waxa baarlamaanka la sheegay inay ogolaadeen in xaruntaasi la iibiyo oo dhawaan ay ka guuri doonaan si aan wax badan ugu ogaano waxa aan arrimahaasi ka wareysanayna xiliban Axmed Daad Jaamac Diiri oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo telefoonka magaalada Garoowe si toos ugu jira xiliban Axmed Daad Jaamac Diiri habeen wanaagsan markii hore ku soo dhaw barnaamijka dabagalka wararka kana wanaagsan waayahay sideed u aragtaa in xilibanada baarlamaanka Puntland xaruntoodii muddada dheer ay ku shaqeynayeen ay ku taala bartamaha magaalada Garoowe una dhow xaruntii hore ee madaxtooyada Puntland in laga raro oo la iibiyo oo meel kale oo magaalada ah ay u baxaan siday kula tahay arintaasi adigu xiliban Axmed Daad marka hore aad u soo maasan tahay adiga dadweynaha Soomaaliyeed ee ina dhageysanaya marka hore wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka xiga in laga raro baarlamaanka Puntland ee magaalada bartankeeda oo loo raro goob kale oo ku haboon ma aha mid hadda ilaabatada muddad intay soo jiitanaysay haatana maanta ayay baarlamaanka u go-aamiyeen sababbaana ka lifto oo sababo dhowra oo ay ka mid tahay in magaalada amniga iyo bixida magaalada iyo duruufaha gaarka baarlamaankaba hoseeya arrimahaas ayaa sababay magala waayahay waxaa jirta tan iyo markii warka uu soo baxay oo la sheegay baarlamaanka ay u codeeyeen in xaruntaasi la xaraasho ama la iibiyo dabadeedna goob kale baarlamaanka loo iibiyo si ay ugu shaqeeyaan maxaa keenay goormaase baarlamaanku aqbalay in meesha la bedelo baarlamaanku shalay ku dhawaaqay go'aankaas qaatay maanta waa la shaaciyay sababtuna waxa weeye horta muddada meel horka ah ee magaalada bartankeeda ah ayuu ku yaalaa xarunta baarlamaanka ee hadda jirta xaruntaana markii horeba waxay ahayd xarun dowladeed oo dowladda dhexe Soomaaliya ay lahayd isla markaana maanta waxaa loo guurayaa meel kale oo buuxada oo xarumaha dowladdu ay leeyihiin ku agtaal sidaa daraaddeed halkan waxay afaysaa dadweynaha barka hore oo dadweynuhu waxay ka dhisan doonaan ganacsatada waaweyn guryo waaweyn oo bilixle oo dabaqayaa oo magaalada quruxdeeda kor u qaadan iyo bilixyada waa midda koowaad midda labaad baarlamaanka inuu dhex degan yahay magaalada waxay suurtagal noqon kartaa in shaqooyaashu ay waxyeeleeyaan baarlamaanka waayahay duqa magaalada Garoowe waxa uu sheegay in aana la iibin karin xarunta baarlamaanka Puntland oo uu sheegay inay tahay goob hanti dadweyne oo ay markaasi tahay in dib gacantooda loogu soo celiyo dowladda hoose ee magaalada Garoowe warkaasi ma jiraa sidee sa u aragtaa duqa magaalada wuxuu xukuma isagu ka hadli karaa wixii degmada Garoowe uu ka hadli karaa kama hadli karo wax xarun dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay isagu shaqo kuma leh degmada Garoowe uu ka hadli karaa xaruntaana waa xarun dowladeed dowladda Soomaaliya ahaan jirtay haatana waxaa lagu shaqeynayaa wax dowladda dhexmeed dowladda dhexe baarlamaanka iyo golaha fulinta ka mas-uul maayo isagu shaqadaa ma leh
وهذا السور كبت له هو غريا هنتيبه وقول كيبا هنتيبه كنت كم دولار وجه كبلا بعثمان كأيا كم السور ذلك وجه لجرايا أنت دولت له الحراش أن لجرايا وقولك لجرايا نقولك لجرايا كنت كم وجه كبلا بعثمان كأيا قوامك حتى اكتشفت ككلام دلها سنين تاعي بعثمان كذا نسومر من عشان من وين وحلو قضي أنا سكو كبسي مقالانا والله دوني فكيانتي وداني كيانتي وي ويدي اكرتا أنا قدر بوصل كميركا وريني موكي أنا ولا أفلتو أرده أولاها بودي إنا مركا وراكتنا هذا الوحفر ويواني موكي أنا إنا حلتو نقب الجلال أنا قولا نقول على الله سلاس وعطاس والله رنكرا لكن ما يركا قرر الله كبسي مقالان حليب يولده بحاولي ما يركا قرر الله حلك مخصية مجرتا إن بارلمان كقديسو حلبانا كترسن بارلمان كبوتلان أي كبديد سيهين إن حرون تاسي لغا قورو لنسي إيبيو وإن ليهين حديبا لغا قورو يو حلو دافو سيدي أهان جرتي أو حلو يراهدو ميشيو دي سيدي أهان جرتي حلو دافو أو يالا إيبين واركا إساقا حلبانا قاره أيا يرا ليري محاد كلا سعوتا وارو والان بارلمان كسيدي سبا لكن اسمه ورا لكن أغلبية دوم بالله وكلا وكلا قول إستا مركا برما قولت كأيد زي وحرك كيانفل لكن حتى أغلبية دوم با وحروف اللي عم أغلبية دوم بيكون عارفين ما كان يساعدان كان نقاطه ماشي لنا كيان والله على رأينا إنا إسكواريبات كان هذا الحبول يعني أدي وحكيت ومد هرمك وقارتة ومد هرمك وقارتة محال معقولة محال هذا ذكرى حقيقي نوفي عن محاي نوفي عن ذلك إيا ذاتك اللي نجا محاي نوفي عن مركا والي ما نرقوا أنه رأي أفكي إلا اللي يسكر رأى أورطة ما تعرض وين الجيران نحي إنه لا نكت جديد لكن سيدا كوها بون نكت روسا من الغالية من اللي يغير اللي يغير روها بون كل واميشان من شعبك اللي يغير إيديو بغيرنا وين على حرور حنا هو حورها وكلها تطور دال الإيديوين وحنا الله رأي ملك ولكن وحرمي الدولة أوطن حتى تنع من الكهيلان المقالة تنع من الكهيلان يوجد وستالي يسكو الكهيلان ليه المقالة قد أنا شعب كان يضحي دولة دين حواء المقالة كار قد حواء عن كل عجرين طاسع لدور جدي حنا هذا حواء والله قدي مركة وحن نقود الدليم يالكرة والله رأي وعادت اللي قصوا صاري بعلى نقود الصي مركة والله وحن لقى الله يا محاب سيدت الله حرم وناكسب لقى الله يا وقاها لما يرموك إقراري وحن أعطر waye ugu dambeyntii marka baarlamaanka Puntland goobtii ay ku shaqeynayeen inay xaraashaan oo ay ka guuraan waxa ugu wacan Soomaaha xaalad nabadgelyo awgeed in dhinac loo bixiyo golaha wakiilada sida ayaan warkaaga u fahmay waa nuqdo kamid oo weeye ma aha mid kaliya ma aha arrimo badan baan ku sheegay dadka meel heerka aan ku taala idinka magaalada guryo dabaqyo oo qurux badan ba kuyaala xarunta dawladda oo dhan meel bay wada jiraan madaxtooyada iyo dhinacyada burcad ku leenahay weyn waa dayrka habaysan oo loogu talagalay in baarlamaanka dhiga hore loo diyaarshay fiidan u guureyna dhaqaalaha iyo durista awgeed iyo awooddayadana kama maadi karo dhaqaalaha kasoo baxaya magaalada goorma la asteeyay marka in baarlamaanka halka laga raro shalay aad baa ma santahay kaasi wuxuu ahaa xilibaan ahmed daad jaamac diiriye oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo isaga oo jooga magaalada garoowe telefoonka diyaaradda burburtay ayaa la sheegay in ay ka anbaxday garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho waxana ay la sheegay inay ka diiwaan gashan tahay wadankaasi Kenya waa ay burburtay waxana laga badbaadiyay diyaaradaasi saddex ka mid ah dadka pilotska ka aha ama shaqaalaha ka aha diyaaradaasi sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ee saraakiisha ciidanka booliska ay halkaas ku sugan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in magaaladaasi baladweyne oo baaxad weyn leh isla markaana garoon diyaaradeed iyo eelboorro iyo magaaladaasi oo dhowr xaafadood ka kooban dadweyne aad u fara badan ay degan yihiin hay'ado kala duwan oo qaramada midoobin ay ku shaqeeyaan in ay lahaan weyso
gawaarida gurmadka degdega ee dabdamiska loo yaqaano waxa uu sheegay in arintaasi degdeg loogu baahan yahay sabab la xiriirta xaaladda maanta ka dhacday beledweyne oo ahayd in laga hortegi karay diyaaraddaasi marka ay gubatay oo ay dhulka ku dhacday oo loo waayay gaari dabdamis oo halkaasi laga waayay dabdamis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weynaa ama koonfurta soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo lana waayo gaari dabdamis ee diyaaradda lagu damiyo waa wax aad looga naxno wax aad looga naxo waay wax aad looga naxo waay mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaari oo dabdamisna la waayo haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee boqol qofood saarnaa lahayd ka warrama boqolka qof saasi u qarqarxila hadda raashinku u qarxayo war meeshan xaalad bini aadanimaa ka jirta waxaan leenahay dowladda soomaaliya waxa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay waxaan leenahay loo soo gurmado sargaal kale oo ka tirsan ciidanka boliiska soomaaliya oo lagu magacaabo kornel isaaq cali cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in diyaaraddaasi loo gurman karay sida loogu gurmadayba dadkii ku jiray saddexda qof ee laga soo saaray iyaga oo bad qabana bannaanka loo bixiyey laakiin diyaaradda iyo raashinkiisi dayba ay ku gubatay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne shil ka dhacay ciidamadii amisom iyo ciidanka boliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda daaqadihii way furmi waayeen waxay jibiyeen muraayaddii hore sida aragtaanba muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayay ayaa la jibiyey halkaas laga soo saaray dhaawacyo yaryar way qaban way gaareen oon muxuu dhaawacyo fudud ah oo jiditaankii iyo muraayadihii wixii gaargaareen waa la soo badbaadiyey sargaal kale oo ka tirsan ciidanka amisom ee ka socda dowladda waddankaasi jabuuti iyo magaalada beledweyne ayaa dhankiisa ka warbixiyey khasaaraha hantiyadeed ee diyaaraddaasi ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne baaritaan ayaa la sameyn doonaa baaritaankaasi cadayn doona sababta shilka keenay diyaaraddii labaad ee daba socotay markaas waxaan u gudbinay